شنتاي شيخ شنتاي وحتى شيخ صوماليا شيخ إلهي كعبسو شيخ شنتاي أني ما دوني إن كوقفو ما دوني إن وحكاشيغو ما دوني قف صومالي إن وحكاشيغو شيخ شنتاي هدي أد إلهي كعبسنيسو وحيابها حن ومانتا إيغا شيغي سمردبا إيغا شيغين نين شيقاتهاي علماء ودكا كمتهاي أني قف صومالي إن دواتي مرو إن الدين تاد وحكاشي مرو aniga adiga waa simanahay diinta waa u simanahay sheekh shantay adiga muslimna tahay anigana muslim baa ah assalamu alaykum kanaga dawnaysiina wanaag qoyska la u barateen barnaamijka arimaha bulshada dagaalka u dhaxeeya sheekh shantay ato shari haskiisa ayaa xirka isku shareeray kadib maantay markii sheekh shantay fariin adag u soo diray haaska atoosh fariintaas oo sheekha ku sheegayo in ay tahay digniintii ugu dambeysay oo u soo diray maslaxo danka kale sheekh shantay ayaa wuxuu atoosh u sheegay in uu haaskiisa ka qabsado umada wuxuuna dhanka kale sheegay in uu ahaayo fariimo cadeen ee haaska atooshada uu aflayaa deeniso sheekh shantay danka kale sheekh ayaa wuxuu sheegay in uu mar dambe kasoo hadli doonin haaska atooshare balse uu siinayo digniintii u dambeysay hadalka sheekh shantay ayaa wixii cabsi weyn ku abuurtay taageerayaasha atooshada iyo xaaskiisa waxayna dhanka kale ka baryeen in uu shiiqa iska cafiyo maslax yare waxayna dhanka kale taageerayaasha sheegeen in ay gabadha ay yartahay weli aysan lahayn caqli ay ku fadhin shiiqow waxaan ku baryeenaa gabadha iska cafiyo hawna u geysan waxyaabo dhibaato leh hadalladaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a commentiyaasha aan akhrinayay muuqaalku soo duubay sheekh shantay maantay wuxuuna dhanka kale sheekh shantay xasuusiyey inay maslaxa joogto muqdisho eena cagaheeda dhulka dhigato haddii kalena ay wax isku arki doonto waa kan sheekh shantay oo u dirayo digniin tii ugu dambeysay xaaska atooshare ee maslaxo xaaskaaga markay dadka caay haysa kamerada xataa ayay ku qaban markay xaaskaaga dadka caayso ay dadka u gafto war anaa daba socdo war raali kumiyihi raali naqda haddaad tirahdo waa laga qaadanayaa soomaalidu waa dad dhaqan iyo diin leh laakiin kamiradiyaa i hayso waxay leedahay aamus anaa ninkan meel saaraayo shib uu leeyahay atoosha kuma saxsano maslaxo meel qaldan bay ku socotaa maantaana ugu dambayso maslaxo barnaamijkeeda inaan ka hadlo waa gabar aad u carab dheer waa gabar diinta iyo dhaqanka lid ku ah waa gabar aad jaahilad u ah oo aan bilaa xishood ah waa digniin gabadha meel xun bay ku socotaa waalidkeed waxaan leeyahay hooyo iyo aabo gabadha gacanta ka qabtaan diinta ha loo ilaaliyo dhaqanka ha loo ilaaliyo raali ma ku tihiin aniga inay caayso maslaxo waa iska cafiyey hadda fariina ii soo dirtay aniga igu aflagaadeyhayso xalay way isoo wacday way ii caaysay caayda ayay caaysay xataa wax la sheegi kara maaha jirkani hanuunaya qaabka ii caaysay gabadhaan boodboodayso ee waa wadaad waa waayeel waa dhakhtar waa ugaas waa samafale aan aqaanin ummadda ha laga qabto yaa la sirin dadka yaa la sirin soomaalidu way sisirtaa ruux muslima inaad caaysane waxaa ka dhalanaya qadaf qadaf baa ka dhalanaya gabadha ha la qabto anigu cidna lama dagaashani dadka markaan u nasteexeeya bahasha qabiilka u bedelayana iyakay u taalaa aniga qof kastoo soomaaliya waa walaalkay waa walaashay waxaan ku leeyahay walaalkay waxaan ku leeyahay walaashay waxaan ku leeyahay eeddo waxaan ku leeyahay abti waxaan ku leeyahay habar yar waxaan ku leeyahay awowe haddaad diidana fartaa taqaan akhiyan ku dhahaa shantay ayaa la yidhahaa fartaa taqaano akhri waxaan ku dhawaaqayna waxa waaye diinta iyo dhaqanka ha la ilaaliyo ummadda diinta iyo dhaqanka ha loo ilaaliyo catooshow xaaskaaga qabso ummadda ka qabo fariintii waan hayaa hadduu yidhaahdo i tusna waan tusi maslaxeey muqdishaa joogtaa aga dhigo ogow aad aad umahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
halkan naga daawanaysiin waa wanaag qoyska ala u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan hadaanu isu subscribe leh muuqaalkan sii sheekeynaya maalintana ku waxnaato.